wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka Soomaali oo subax walba aad halkan ka daawataan marka laga reebo subaxda Jimcaha oo aynu ka yaraan sunno qodobada saaka aan idin hayeen waxa qayb ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo war ka soo saaray qaraxii ka dhacay magaalada Marka wuxuu ahaa ujeedka kulanka dhexmaray ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland oo kormeeray deegaanada ay saameysay abaarta ka jirta dalka gaar ahaan deegaanadiisa hantidhowraha guud ee qaranka oo la kulmay safiirka dowladda Norway dowladda federaalka Ethiopia oo markii ugu horeysay war ka soo saartay Al-Shabaab qodobadaas iyo kuwa kale iyo wareysiyo aad u xiiso badan ayaad barnaamijka inta uu socdo ku daawan doontaan insha Allah Soomaaliya daawanaysan aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi tiraayay la u diray qoyska ehelada iyo dhamaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday Allah uu naxariistay gudoomiyihii degmada Marko marxuum Cabdullaahi Cali Axmed oo ku shahiday qarax wa ee Al-Shabaab ay shalay ka geysteen magaaladaasi Madaxweynaha ayaa sidoo kale tacsi u diray ehelada muwaadiniinta kale ee geeriyootay qaraxan waxa uuna sheegay in falkan iyo kuwii ka horreeyayba ay muujinayaan arxan darrada iyo sidoo kale cadaawada ay Al-Shabaab u qabaan ayuu yiri shacabka Soomaaliyeed Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka soo laabtay socdaal rasmi ah uu ku tagay dalkaasi Masar Ra'iisul wasaaraha oo kulan wada tashi maalmihii
u dambeeyay lalahaa qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxa uu xog waxa way u xog waramay madaxweynaha halka ay marayso hawsha dhisitaanka xukuumad tayo leh oo ka jawaabta arrimaha mudnaanta u leh horumarinta bulshada Soomaaliyeed. Weli Soomaali ayaa daawanaysaan qodobo kale oo dhowr ayaa inoo soo socda. Hagaag daawadayaal madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa booqday qaar ka mid ah deegaanada abaartu ay saameysay ee gobolka Nugaal. Waxa uu ku urgalay xaaladda nololeed ee dadka reer guuraaga ah iyo kuwa abaarta ka soo xireystay ama ay ku soo xareysay magaalooyinkaasi. Madaxweynaha ayaa si qoto dheer ugu ku urgalay oo xaalad wareystay dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool deegaanada Xamurcaano, Iskax iyo deegaanada hoos yimaada oo ka tirsan isla gobolka Nugaal. Waxa uu la wadaagay bulshada uu la kulmay in dowladdu ay diyaar la tahay inay la qaybsato bulshadeedu waqtiga adag ee markaasi ay la dedejinayo ay ku jiraan, isla markaana ay dedejin doonaan qorshaha gurmadka degdega ah ee loo fidinayo dadka ay abaaruhu ay saameeyeen. Weli Soomaali ayaa daawanaysan saaxiibayaal, markana kulan ay ula yeeshay madaxweyne ku-xigeenka galmudug laamaha amniga ayaa laga soo saaray go'aamo ku wajahan bulshada magaaladaasi ku nool, sida warkani ee ku soo diray ama faahfaahintani ee ku eegayo Alaale Faarax. degmada Caabudwaaq, taliyaha booliska galmudug iyo saraakiil kale. Shirka waxaa diiradda lagu saaray adkeynta amniga degmada Caabudwaaq iyo xuduudaha galmudug ee la wadaagta dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Qodobada shirka ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in magaalada Caabudwaaq lagu soo rogo bandow habeenkii ah oo lagu xaqiijinayo amniga magaalada iyo in aan la aqbali karin in hub sharci darro ah magaalada lagu qaato. Waa kan gudoomiyaha magaalada Caabudwaaq. Ee qeybaha ciidamada, waxaan rabaa inaan sheego wixii shir ka soo baxay. Kow, waxaa shir ka soo baxay in la dardar geliyo amniga, ay rondeeyaan ciidamada sidii ay horeyba ugu rondeyn jireen degmada. Waxaa shirkaas lagu falanqeeyey waxyaabaha dhacdooyinka lasoo dhaafay iyo sidii loola tacaali lahaa. Runtiina waxaa isla maldhigay qodobo aad iyo aad waxtar u leh. Waxaa rabnaa inaan halkan ka sheegno in haddii aan la idmo caawa 3 saacoo habeennimo ama 9 fiidnimo haddii la yidhaahdo magaaladu ay tahay bandow, aan la arki karin meel furan iyo qof socdo intaba, ciidamaduna ay ciddii ay arkaan
ay tilaabo sharci waafaqsan ka qaadi doonaan haddii la yiraahdo bandowgaas dukaan furnaan karo wuxuu socon doonaa bandowgaasu saddexda fiidnimo ama sagaalka fiidnimo ilaa iyo shanta subaxnimo ayuu socon doonaa oo aroortii haddii la yiraahdo intaas wixii u dhexeeya waxaa dhici doona roondooyin amniga lagu xoojinayo waxaa dhici doona baaritaano meelo kala duwan wadooyinka xaafadaha qaarkood ama dhammaantood iyo meel walba oo magaaladan ka mid haddii aad yidhaahdo waxaa kaloo lagu falanqeeyey shirka riboodna ay laga keenay xaafadaha kala duwan ka yimid in ay jirto ciyaal ama waxaa hadda loo yaqaano ciyaal weerada haweenka ama guryaha tuuleeya mobeelada dhaca dariiqa u istaaga gabdhaha iyo dadka haweenka waxbarta ayagana waxaa la farayaa laamaha amniga inay ka qaataan tilaabo sidoo kale gudoomiyaasha xaafadyada iyo horjoogayaasha laamaha waxaa rabaa inay arintaas la socdaan una soo riboot gareeyaan booliiska iyo laamaha amniga wixii ay arkaan oo ku saabsan kiisaska noocaas waa mahadsantii asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu الله عليه فرح حسن راديو تي في كشبيل daawanaysan saaxiibayaal qaybihii dhexe ee barnaamijkeena ayuunu ku guda jirnaa markana hanti dhowraha guud ee qaranka mudane maxamed maxamuud cali ayaa waxa uu qaabilay madaxa iskaashiga ee safaaradda boqortooyada norway ee dalkaasi ee kenya kulankani ayaa inta uu socday waxaa diiradda lagu saaray sidii loo sii xoojin lahaa dadaalada dib u habeynta hanaanka maaraynta maaliyadda iyo sidoo kale qodobo muhiim u ah in ay horumaraan dhaqaalaha dalka markana dowladda dhexe ee dalka etoobiya ayaa markii ugu horreysay waxa ay soo saartay war saxaafadeed ay ugu hadlayso dagaalkii dhowaan dhex maray al-shabaab iyo ciidamada dowla deegaanka kuwaasi oo gacan ka heliyay militariga federaalka etoobiya warmurtiyeed oo ahaa mid la sugayay in muddo ah ayaa lagu sheegay in al-shabaab la gaarsiiyey khasaare xooggan waxaana kale oo lasoo tebiyey inay sii badanayso tirada xubnaha al-shabaab ee lagu soo qabanayo gudaha etoobiya gaar ahaan gobolka afdheer hoggaanka al-shabaab ayaa dhankooda horey u sheegay inay guulo ka gaareen dagaalada laba jeer ka dhacay deegaanada xadka u dhow maxaa lagu yiri warmurtiyeedkaasi war saxaafadeedkan ayaa si buuxda ugu saabsan faahfaahinta dagaaladii isxigay ee ka dhacay magaalooyinka u dhow xadka kala qaybiya etoobiya iyo soomaaliya kuwaasi oo ay ku lug lahaayeen al-shabaab iyo ciidamada liyu boolis ee dowla deegaanka soomaalida etoobiya xogta lagu sheegay waxaa ka mid ahaa in 85 xubnood oo ka tirsan al-shabaab lagu dilay dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada feerfeer ee ku taala xadka ay etoobiya la wadaagto gobolka hiiraan dagaalkii ka dhacay gobolka afdheer oo ilaa hadda lagu soo waramayo inuu si goos goosa ugu socdo ayaa isna ee lagu dilay al-shabaab oo ay tiradoodu gaarayso 209 xubnood waa sida war saxaafadeedkan lagu sheegay
شبلا يا داون إنسان صاحبيال قرده وحاينوس وصعدو ورئيسي كسابسن سوماليا دور من أكل ذا هاي مرنكا كده حيا وضمد إثيوبيا يمصر كؤادن بيها نايل وحورئيسي غسلية لنا بروفيسور محمد عمر دلحة كم إذا أما كم إذا سياسيين الصومالية سلمار كان كم إذا حلبانة البرلمان كفدرال كصومالية برلمان كي سجالات sidoo kale waa aqoonyahan waxa uu sheegay xiliban dalxa in Soomaaliya danaheeda ay fiirsato isla markaana ay dhaxdhaxaad ka noqoto muranka ka dhaxeeya labadaas wadan iyaga oo ilaalsanaya wabiga Juba iyo sidoo kale Shabeelle ee ka soo baxa Ethiopia gordhow ayaa daawan doontaan Soomaaliya daawanaysan sidaan hore idin kugu sheegay waxaan wax ku weydiinay muranka ka dhaxeeya Ethiopia iyo Masar ku aadan wabiga Nile oo ay biyihiisa isku khilaafsan yihiin Dr. Maxamed Cumar Dalxa oo xilibaan hore ahaa isla markaana kamid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed waxa uu ku baaqay in Soomaaliya danaheeda ay fiirsato isla markaana ay dhaxdhaxaad ka noqoto muranka ka dhaxeeya labadaas wadan sidii markaa la shabeelo waxaan u maleynayaa wadiga Nile marka wadi ahaan looga hadlayo waa wadiga Afrika ugu dheer balal badan uu marayaa oo ay ka mid yihiin Sudan, Uganda, Masarna waxay iyadana ay tahay dowladahaasi dowlad ka mid ah wabiga Nile nolosheeda marka loo fiiriyo oo uu yahay ahal dowlaha dhigawadoo kale marka mar hadday masaalix la maartay dalalka keliya aanan yacni Masar aanan ahayn ee laysku yiraahdo weliba ayada iyo Sudan iyo Burkas waa Nile mar waliba siyaasadda dalalkaasi ka dhexaysa mar waliba saameynteeda ayaa haddu ay wejiga ay leedahay ayaa iyadana ay la imaanaysay marka murankani mid hadda iyo shalay bilowday ma aha hadda dadnahda iyo xiriir weyn oo Ethiopia dhisaysay oo dareenkiiyay iyo xiriirka uu aan wanaagsanayn intaasi ayaa saameynta ugu xooga badan oo runtii ah waana mar waliba midda aan aragno oo badi wada hadallo siyaasi looga hadlayo oo ama qaab caalami ha noqoto ama qaab heer gobol oo markaasi looga hadlayo marka hadda labadaasi dal
iyaga biyahaasi u dhexeeya murankooda waa laba dal oo haddana annaga midba midda kale ee annaga ay noo leedahay ahmiyad gaar ah. Itoobiya waxay noo leedahay ahmiyad gaara oo xuduudda ugu dheer oo Soomaaliya ay la leedahay u baahan in aan annaga kasii fakarno, iyo Masar oo dal oo maanta qadiimi ah oo aan xiriir farasoo jireen laga bilaabo ayaamihii runtii faraacinada oo isa soo taraayay oo qabla alislaam ilaa iyo haddana xiriirkaasi shaqaynayo oo dowlad qeyb ka ahayd xoriyadii ee Soomaaliya marka la yidhaahdo, oo dad taariikhda magaca maanta galay ee iyada kasoo jeeda oo sida Kamaaldiin Saalax ayaa lagu xusuustaa xiliyo fara badan oo xiriir hore iyo mid haddaba min jamaacad Naasir ilaa yowmana haada laftirkiisa qolba maalin heer soo taagna ayaa jira oo qadarin naga mudan oo maanta Soomaali badanna ku nool waxbarasho dhalinyaro intaasi Soomaaliyeedna meesha ay ku haysato. Sidaas oo kalena da Ethiopiana kama marna ee dad badan oo Soomaaliyeed dhul Soomaaliyeed oo ayagana u baahan inaan siino ahmiyadooda. Marka labada dhinacbo Soomaaliya waxay ka mudan yihiin inay xiriir wanaagsan la yeelan. Waa gartay marka aynu eegno biyoxireenka Ethiopia, iyadu maxay ka doonaysaa biyoxireenkaasi oo ay ka damacsan tahay? Ethiopia hadda biyaha iyadana waxa ay dooneysaa markay biyoxireen ay samaysato inay iyada biyahaasi ay uga faa'iidayso dalkeeda, islamarkaasna ay noqoto maaragtay meel maadaama webiga Nile uu ka baxayo buuraha maaragtay Ethiopia, in iyadana ay kaga faa'iidaysato dal ahaan, balse inta kale iyagana xaqa ay u leeyihiin maadaama webiga uu yahay webi isaga mara dalalkaasi kuu soo sheegay oo ay Masar qeyb muhiim ah ayada ay ka tahay, inay iyagana xaqa inta ay ku leeyihiin biyahaasi inay helaan in laysu dheelitiraan loo baahan yahay. Annaga ka Soomaali ahaan annaga webi Niilna ma maro, laakiin laba webi oo aan iyagana ka muhiimad yarayn oo Jibba iyo Shabeel ayaa Ethiopia kasoo baxa oo buuraha maaragtay oo Ethiopia oo annagana loo baahan yahay laftirkeena danta annaga gaarka ay aan leenahay ee isla biyaha hadda marka laga hadlayo ee webi ah, hataa hadii annaga xisaas inaan ku darsanaa loo baahan yahay webi Shabeel iyo webi Jibba oo ay kasoo burqanayaan buuraha Ethiopia. Waa gartay marka doorka dowladda Soomaaliya ee kaga aadan qadiyadda webiga Nile maxay noqonaysaa? Ma inay dhexdhexaad ka noqoto mise in ay doorkeeda siyaasiga ay qaadato? Dowladda Soomaaliyeed weligeeda waxay ku ammaanan tahay qabqabsiga dunida ka jira gaar ahaan dalalka carbeed, yacni inaysan miisaankeeda dhinac maata gaara aanan u shubin ama u liicin dhexdhexaad bay ka ahayd. Xiriirkii Masar, xiriirka loo wada jaray ee heshiiskii Camp David ee ay la galeen Israel oo allahu naxariistay madaxweyne Anwar Sadat uu ka degay Talaafiib, waa tii xaruntii jaamacadda carabka xataa ay ka rareen oo Tunis ay geeyeen carabi, marka laga reebo Soomaaliya iyo Suudaan iyo Yemen badweyne inta kale xarigay u jareen. Soomaaliya arrintaasi diblomaasiyadda ay qaadatay go-aankaasi wuxuu ahaa miday maanta iyada wax badan niyad sami ay ku reebtay Masar oo ay ku xusuusanayso Soomaaliya dagaaladii iyada ay la gashay Israel Masar waxay ahayd mid maanta ay Soomaaliya wax badan oo garab iyo gaashaan oo gacan weyn ee iyada xataa sahaydii la gaarsiinayay ee Soomaaliya wax badan laga dhoofin jiray oo ciidamada masaarida oo sida kalluunkii la afqooray boolkii maartay janaale iyo maartay iyo afgooye iyo maartay iyo jambaluud iyo kasoo baxay Soomaaliya wax badan oo maanta dadka Soomaaliyeed abaal annagana aan ku leenahay oo Masar iyagana ay xusuusan yihiin ayaa jirta. Sidaa iyo si lamida iyagana annaga lixdameeyadii xataa waqti hore ee dagaalkii annagii iyo Ethiopia wada galnay 1964 qoryihii iyagana ay nalaba garab istaageen iyo ciidankii kariye ee Gurmad
Soomaali ee qori xakiim la yiraahdo oo weli taariikhdeena ku jira ayaa jirta oo nala garab istaageen. Sidaa aawadeed marka la isu faxsadana taariikhda dhaadheer laysla wada aadana wanaag baa jiro Soomaali iyo Masar. Waxbarasho dad maanta Soomaaliya meelaha ay ugu badan ay ka soo qaateen maxta cilmiga maanta qeybihiisa kala duwan. Masar baa waxay soo gelaysaa ayada iyo Suudaan safka hore. Dalal badan kale oo saaxiibo ah oo hadda Afrika ama Asia ama Oroba way jiraan oo dhalinyaro wax noogu soo baratay. Laakiin marka lasoo qaato Azhar Sharif iyo maaragtay jaamacadihii iyo akademiyooyinkii ciidamada oo ciidamada asaaqa la oran jiray ee janaanada Soomaaliya maanta dadka aadka ee ugu magacale oo dagaaladii ee lasoo maray ee ka dhex muuqday kulli waxbarashadooda dadkaasi waxaa aadka baxay lagaga maaragtay xusa inay Masar qeyb badan ay ku lahayd oo aan leenahay saraakiil sarsare ee laakiin saraakiishii hore ee kasoo wada baxay faata oo Masar ama ciidan tababar ee ayaga meeshaasi iyada loo geyn jiray. Si waliba marka heshiiska hadda iyada Soomaaliya iyada ay la gelayso dalalkan ama Ethiopia ama Masar, intaba waa mid loo baahan yahay inuu ku salaysnaado mid maaragtay miisaaman isu dheeli tiran masaalixda maaragtay intaba ay ka turjumayso iyo ilaalinta waxa afka Soomaaliga lagu yiraahdo qarannimo, kan ajnabigana ama sovereignty ama kan carabigana siyaada wataniya la yiraahdo. Waa gartay dunidu xal ma u laadahay muranka ka dhex taagan Masar iyo Ethiopia, kaasi oo ugu dambeyn suurtagal ka dhigi karta in gacmaha la isugu tago? Sidaa waxaa dadka Soomaaliyeed aad moodaa meel aanan iyaga inta badan aanan iyaga loogaga baahnayn hadalbadi inay ku howlan yihiin oo ay ku bixinayaan juhdi muran waxa aan markaasi kasoo gelayana faa'iido aan la garanayn. Labada dal Ethiopia iyo Masar ayaga yaqaansay u maareynayaan arrintooda. Guriga Niil ayagay u taalaa. Waban kuu sheegay annaga Ethiopia haddaan webiba ka wada hadlayno Juba iyo Shabeel waa inaan ka wada hadalnaa. Oo annaga maanta webigan engegayo marna biyo keenayo oo aan isweydiinaa ma lafarkiisa maxuu yahay. Inta annaga aan 24 saac kaga hadli lahayn arrin dad kale wartiisa daryeelaa su kale ku daraa la yidhi. Arrin dadka Soomaaliyeed ee rag waaweyn oo khubara ay arrimaha marka ay ka hadlayaan si cilmiyan markay uga hadlaan dadka kale ee ayaga sida caabifada ku jirta oo iyaga adiyo oo aanan Soomaalima shaqo kulahayn iyada aanan khusaynin ee masaalixdeeda ku shaqo kulahayn ee dadka maartay ayaga ku jaawareerinaya ayaa wax lala yaabo ay tahay. Waban kuu sheegay Ethiopia masaalix gaar ah oo naga baxayso darisnimo laga webi maartay jaaliyado dhul Soomaaliyeed dad Soomaaliyeed ayaa naga dhexayso. Waa inaan garanaa oo aan ilaalinaa waxa nooga imaan karo faa'iido iyo khasaaro. Masarna waban kuu sheegay dal calaaqaad naga dhexaysa walaaltinimo soo jireen ah oo fog oo aan maanta labadaba waxaan ka wada tirsannahay dowladaha maaragtay ee Afrika ee laysku yiraahdo oo African Union oo markii xataa masaalix Afrika loo yiraahdo. Masarna waa dowlad carabna afrikaana, Soomaalina carabna afrikaana, Ethiopia laakiin afrikanimo iyo Masar ayaa isugu kaay keenaysa. Ethiopia iyo Masar in dhibaato la dhexdhigo in badan isku day keliya hadda mid bilaabaday maaha Xusni Mubaarak ba yacni asaga oo shirki African Union ah oo EU lagu qabanayo Addis Ababa ayaa lagu dili gaaray baabuur bullet proof ah ayuu watay oo markaa kala soo degay diyaaradiisii mooyaane. Demakii akhwaan muslimiinka ee dilay Anwar Sadat halkaasay rabeen inay ku khaarijiyaan. Halkaasaa marka wixii ka bilaabo lamxad u maraynaysa madaxweynaha hadii Masar lagu dili lahaa maaragtay Addis Ababa dhexdeeda. Hadda maanta adiga naxda biya la xiraa iyo ba la xiraa iyo biya qiyaastooda iyo waqtiga iyo waa waxay ayaga hadda ay ka geli karaan oo heshiis oo negotiation oo loo kala garqaadi karo. Adduunka xeerar baa yaalo badaha biyaha kulli adduunka dalal baa biyo haysta oo ku filan oo badeed kuwana badan waa qabaanba kuwa maartay badda iyaga iyo dhanba ku xeeran bo jasiirad ku nool oo ayaga meel weliba maartay dhinac weliba ilaahay si ugu necmeeyey
kuwana maba haystaanba webiyadana sidoo kale maanta ugandada adiga aad arkaysid bad ma haysato laakiin lad victoria ayay haysataa oo harada maartay biyaha ee afrika ugu weyn ee intaasoo maartay oo ayadan faa-iido oo ayada ay siinayso dalal badan oo biyahaasi ayaga u baahan oo afrika ah ma gartay oo xataa webiga niil xataa lad victoria qeyb buu maartay isagana afrikiisa saameyn uu ku leeyahay marka arrimahaasoo u baahan in maaragtay haddiiba waqti la gelinayo ama soomaalida xataa laftirkeeda ee loogaga faa-iideynayo cidda u baahan maxaalay ku haystaa waxa badan ee nagaga soo aadan waxa annaga dhexdeenna ee naga dhexeeyo annaga iyo etoobiya ayaa ka weyn waxa masar iyo etoobiya ka dhexeeyana annaga iyo masar waxa naga dhexeeya ayaa ka weyn carabi markaa u timaadidna iyo afrika ee labadaba aan ka kala tirsannahay dowlado carbeed ayaa maalgashiga ay ku samaynayaan ethiopia aanan soomaaliya wax u dhowna aanan maanta aanan ka jirin oo maanta highwayada maaragtay wadooyinka tareynka aeroportada waxaasoo dhan iyo xoolaha laga qaadanayo ee la dhoofinayo import and export yani inta dalalka carabta qaarkood ee ayaga ethiopia ay siiyaan ama ay kabaan dhaqaalaha ay siiyaan soomaaliya ma siiyaan marka annaga marka caadifad looma baahna qaar baa annaga soomaaliya marka annaga aad baasaboorradeena berigii hore ee adiga aad fiirisid waxaa ku qornaan jirtay south africa iyo israel lama tegayo ilaa iyo haddana annaga heerkaasi soomaaliya iyo yahuud ay kala taagan yihiin oo israel soomaaliya maanta uma hayso laakiin dalal carbeed ayaa iyadoo falastiina ay haysata maalin walbana qudus wax iyada ay ku samaynaysa la ogyahay soomaalina meesha ay ka taagan tahay ayaa iyaga xiriirla leh oo tadbiic alcalaaqaad oo wax la yihaahdo ayaa bilowday oo maraykan ee maaragtay oo isaga gacan ku siinayo inay xiriirkood ay caadiyeyaan marka meel masar iska ilow carabi ee hadda intooda badi eeayaga ay xiriirkii yahuud ama israel lalahayeen ay caadiyeynayaan annaga sideed naloo kala dilayaa dalalkii ama kuwii aan dariska ahayn ama kuwii aan xiriirka qotada dheer aan lahayn waa inaan u fakarnaa dad ayaga jira non dad dadka kale iska raacraaca ama rabitaankooda ama masaalixdooda gaarka ee annaga nagu fushana soomaaliya waa dal xor ah waa dal go-aankiisa leh waa dal isaga maaragtay waxuu isaga ee dantiisa ku jirto garanayo dal welibana wuxuu kula dhaqmayaa sida maslaxadda ummadda soomaaliyeed iyo shacbiga soomaaliyeed ee iyada ay u aragto maslaxad aad aad u mahadsan tahay waan kuu mahadcelinaynaa kaasina waxa uu ahaa professor maxamed cumar dalxa professor maxamed cumar waa mahadsantihiin mar kale shabeelle waxaan u malaynayaa webiga niil marka webi ahaan looga hadlayo waa webiga afrika ugu dheer dalal badan uu marayaa oo ay ka mid yihiin sudan uganda masarna waxay iyadana ay tahay dowladahaasi dowlad ka mid ah ee webiga niilna nolosheeda marka loo
taabanaysan saaxiibayaal qaybihii u dambeeyay ee barnaamijkeena ayaynu isla soo gaarnay. Markana madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaabe oo shalay furay kalfadhigii saddexaad ee baarlamaanka maamulkaasi Hirshabeelle ayaa waxa uu halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanayso, taasoo ku salaysnayd ama uu ku ballanqaadayay sidii wax badan uu ugu qaban lahaa waqtiyada soo socda ee deegaanada maamulka Hirshabeelle. Madaxweynaha oo aan muddo laba bilood ah soo dhisin wax galo, waa muddo laba sano ku siman oo madaxweynaha ka yahay maamulka Hirshabeelle, waxa uusan soo dhisin golihiisii wasiirada. Waxa uu halkaasi ka ballanqaaday shalay in uu soo dhisi doono golo wasiiro oo tayo leh weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Sidoo kale waxa uu shacabka reer Hirshabeelle ugu baaqay in ay kordhiyaan ama ay sameeyaan dhaqaale si halkaasi loo sugo amniga maamulka Hirshabeelle. Waxaa xusid mudan in maamul goboleedka Hirshabeelle deegaano kamida ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab, wadooyinka qaarna ay u go'an yihiin Al-Shabaab oo aysan mari karin dadka mas-uuliyiinta ah ee dowladda xilal kala duwan ka haya. Qaarkood shacabka ayaa waxyeelo ka soo gaartaa wadooyinkaas ayagoo adeegsanaya. Madaxweynaha ayaa ballan qaaday in amniga maamulka Hirshabeelle wax badan ka bedeli doono. Khudbadiisa nala daawado. taas iska leh oo loo suuro geliyey annagoo nabada inaan isugu dhammaado furitaankii kalfadhigii saddexaad ee baarlamaanka labaad ee dowladda Hirshabeelle. Alxamdulilah ayaan leenahay, sida waliba soo tihiinba dhisitaankii dambe ee dowladda Hirshabeelle muddo sanad iyo barah ayay jirtaa. Waxaad ogtihiin doorashadii markaan ka soo baxnay waxaan galnay doorasho kaleentood. Doorashada Hirshabeelle aan ka soo baxnay tii federaalka ayaan hore u galnay, waqti badan ayay jiitantay, runtii wax badan oo rabna inaan qabanno. Waxaan ka daba weynay doorashadii dalka oo gashay jiitan dheer iyo isqabqabsi waqtigayna ugu badnaay. Waxaan gelinay sidii dowladda federaalka ay maaragtay aqalqal aan ugu gelin san dhibaato u dhicin ee dowladda dhexe waa tiirka dalka. Maamul goboleed kaligiis dhisnaan kare ma jiro haddii dowladda dhexe burburto. Xoog ayaa la isugu geeyey hawl kastee la qabanahay ee nahortii la diban u dhignay si dowladda dhexe loo dhiso. Alxamdulilah ilaahay ayaa maantaas iska leh. Waad ogtihiin dowladii dhexe 15-kii bishii May ayaa la dhisay. Haddii la dhisana kadib waxaan ku soo laabanay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Diyaar waxaan u nahay hawlihi badnaay ee la horyeelay inaan hore u galno. Waxaan ku dhinaca wadnay doorashada, aqalkii saraan galnay, golihii shacabkaan galnay. Intaas waxaa noo dheeraay ee doorashada dalkay guudaanka dhacayse. Sida ogtihiinba khilaafaad iyo tabashooyin ayaa ka jiray ee meelaha dega Hirshabeelle qaar ka mid ah. Waxaan isku dhinaca wadnay doorashadii iyo dib u heshiisiintii. Ilaahay ayaa noo fududeeyey dib u heshiisiintiina. Si wanaagsan ayay noogu soo dhammaatay doorashadana, si wanaagsan ayay noogu soo dhammaatay oo daah furan oo ummadda Hirshabeelle iyadoo isjecel ayay doorashadu soo dhammaatay. Runta Ilaahay ayaan ugu mahadcelinaynaa hawshaas culus ayaana hortiilay baahitaanka iyo maaragtay dibudhacowgii doorashada iyo dib u heshiisiinta. Labadaas ayaa wax badan oo daba lahayn dib nooga dhigay. Ma aan marka waqtigaasu waqti naga dhumay oo dowladii dhexe ayaan soo dhisnay. Insha allah haddii ilaahay raalli ka noqdo waxa dhimanna midnimo iyo wadajir aan ku qaban doonaa haddii ilaahay raalli ka noqdo. Sida wada ogsoontihiinba deegaanada Hirshabeelle ee dhanka amniga xaalado cusubaa ka soo kordhay, iyadoo weli culays badan oo jiray oo isu socodka Hirshabeelle dhexdeeda dhib badan oo ka jiro, degmooyin badan ay kudhow yihiin, wadooyinka ay ka kala xiran yihiin hadday deeq tahay iyo hadday tahay waxqabad intaba aan loo gudbi karin oo degmo degmo gudbi karto ee yar tahay, haddana xaalado kalaa soo kordhay. Sidaad ogtihiinba dalka diriska dhala ah ayay nimanka duulaan kaleentood ku qaadeen. Waa dhibaato kaleentood oo soo korortay deegaanadii loo dhexeeyey ee xuduudaha ay xaalado badan aan ka soo korortay oo dhinaca waliba in laga fiiriyo u baahan. Runtii dib lagu duulay ee dhib loo geystay hadduu soo duulo dadkaaga iyo deegaankaagina ay meesha lagu kor dirinaayo ay tahay waa dareemi kartin culeysa ka jiro. Meesha lagu dirinaa la yidhi maaragtayaa
عوز نوري واحد كانوا كم بريا يا دينا بدل أول ما تروح يكدع وآك في الفيرة واحد يكتب فرلي يكتب فرلي يكتب مثلا كنا نري ما لو كنا قال عيانا ودريب كتير حالة كي ما كرتون إن شاء الله سيدنا ونبي سبحان الله حريران نفس ما يوهينا مسؤولية لنا عص سوء مدرس عن نبات إنه نجاري أول ما كاس بيننا ورياشا شرط هذا هي ذلك شعب كان لو كان بالباديون مدن ما أنا وحنا ولا قبض ولا عندي إلا إلى اللي كان نقوله مدير السنة كي مرك هذا أو كم مشكور لي دول دي ده هو شيء عن قبل هاي إن أنتي بكم كبر كرينا أنا قال ربا إن أنتي بسوا كبرنا أنا قال ربا هدي إلى إلى اللي كان نقوله فرد هو شيء نقطع له وهو ما رأيت يا بعد دير ويبلارك تاي وحاسك هو جين دورنا ثلا من رئيسن يتوفيق أقول هو جين دورنا إلهي نوا ترى سارة دورنا إلهي نحن كبرينا أبارت إلو آرن ولو بدلو هذه هذا المبادسة بارلمان كلبان كالفرد يسي سندحان سداس أيون ويوفرين هاي بارلمان كلبان ويوفرين maamulka hirshabeelle Cali Abdullahi Xuseen Cali Gudlaabe oo shalay furay kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka ee waa maamulkaasi oo mudooyinkii ugu dambeeyay ku maqnaa fasax ee halkaasina ka jeediyo khudbad nacay badan taabanaysa wili Soomaaliya daawanaysa qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka ay nus la soo gaarnay markan hadii aynu eegno dhanki iyo daraasadihii daraasada ugu horeysa waxay tahay cuntooyinka qofka ka caawiya inuu hurdo tayo la seexdo cuntooyinka qofka ka caawiya inuu hurdo fiican seexdo waxaa jira cunooyin badan oo lagu ku abuuray walxa wanaagsan hurdada ee halkan waxaan ku soo aruurnay ku ugu fiican ee ka caawin kara inaad seexato hurdo tayo leh lowska ayaa leeyahay lowska nooca walnutska leeyahay waxa ku jira protein loo yaqaan tarafin takaas oo ka qayb qaata soo saarista hormoonada melatoninka iyo serotonin oo ku shaqeeya hurdada looska almondiska ayaa leeyahay looska almondiska wuxuu qani ku yahay macdanta ee magnesiumka ee caawisa daweynta hurdo la'aanta wuxuu kaloo looskani qani ku yahay proteinka caawiya nidaaminta heerka sonkorta dhiiga ee qofka xilliga uu hurdo maadooyinka tarafin iyo sidoo kale magnesiumka ee ku jira almondiska waxay dejiyaan murqaha taas oo muhiim u ah hurdada lowska ayaa leeyahay sida daraasadaha qaarkood ay tilmaameen lowska nooca ee loo yaqaan aan kor ku soo sheegnay waxaa ku jira magnesium protein iyo sidoo kale vitamin B6 oo hagaajiya hurdada qudaarta caleemaha cagaaran ayaa leeyahay qudaarta caleemaha cagaaran sida koostada iyo kabaashka caleen kale waxaa ku jira macdanta calcium ka taasoo maskaxda ka caawisa proteinka tarafin ayaa leeyahay si ay u soo saarto hormoonka melatonin ansalaatada ayaa leh ansalaatada oo lagu darsado cashada waxay soo dedejisaa hurdada sababtoo ah waxa ku jira maado lagu magacaabo lactarium oo leh awood hurdasiin ayaa leh kalluunka waxa ku jira vitamin B6 waxaana vitaminka hurdada maadadan jirka ugu baahan yahay soo saaris melatonin iyo sidoo kale serotonin wuxuuna vitaminkani ku caaqofka ka caawiya inuu si dhaqso leh u gam'a ayaa leeyahay waxaana laga helaa kalluunka tuunada ah iyo sidoo kale
salmoonka waxaana kaloo laga helaa toonta ceyriinka ah iyo lowska ayaa leeyahay dufanka oo loo yaqaan omega 3 ee ku jira kalluunka waxaa lala xiriiriyaa inuu wanaajiyo hurdada sidoo kale wuxuu dufankani u wanaagsan yahay caafimaadka wadnaha iyo maskaxda cabitaanka jariiga ayaa leeyahay hal koob oo cabitaanka miraha jariiga ah waxa uu ku fududeyn karaa inaad si dhaqso ah u gamaado mirahani waxaa si dabiici ah u kordhiyaan heerka melatoninka ee daraasada lagu sameeyo dad qaba cillada hurdo la'aanta ayaana la arkay inay hurdadoodii ay soo hagaagtay kadib markii ay si joogto ah loo siiyay cabitaankan miraha ayaa leeyahay boorashka boorashku waxa uu jirku ka caawiyaa inuu soo saaro maadada muhiimka ah ee insulinka taasoo caawisa in sonkorta jirku si dabiici ah kor u kacdo sidoo kale boorashku waxa uu hodan ku yahay hormoonka jirka ka caawiya nidaamka howlihiisa iyo in howl kasta waqtigeedu go'aan ku gaarta ayaa leeyahay shaaha shaahan waxa uu baabi'iyaa welwelka wuxuuna soo dejiyaa hurdada shaaha chamomile ayaa leeyahay waxa uu kordhiyaa maadada kiimikaad ee lagu magacaabo jaylin taasi oo dejisa dareenka dareensidayaasha iyo murqaha isla markaana u shaqeysa sida hurdasiiye shaahan waxa uu ugu horeeyaa ayaa leeyahay shaahyada ugu fiican hurdada wuxuuna kor u qaadaa ayaa leeyahay tayada hurdada cunno diiran waa caano diiran caanuhu waxay kaa caawiyaan inaad hurdo ku qabato oo aad dhaqso u gamaado caanuhu waxay hodan ku yihiin ashitada oo la yiraahdo amina ashit taaso oo qayb ka ah ama ka qaadata soo saarista maado kale oo lagu magacaabo sitronin oo qofku ku abuureysa xasilooni macdanta calciumka ee ku badan caanaha waxay yareysaa walwalka waxay dejisaa maskaxda waxay macdantani gacan ka geysataa soo saarista hormoonka ayaa leeyahay halay iyo sidoo kale argoosatada cunnada badda sida malayga shirimbiga argoosatada labsatarka waxay qani ku yihiin brotiinka tarafatiin ee wanaajiya hurdada waxaana la ogaaday in dadka cuna cunooyinkan ugu yaraan hal mar todobaadkii ay helaan hurdo wanaagsan habeenkii shaqada maskaxdoodana ay wanaagsanaato subax xiga bariiska cad ayaa leeyahay cilmi baaris uu sameeyey joornaalka nafaqada iyo caafimaadka ee dalka maraykanka ayaa lagu arkay in dadka ku casheeya bariiska nooca loo yaqaano jasmine rice ay dhaqso u seexdaan marka loo barbardhigo dadka cuna noocyada bariiska malabka ayaa leeyahay mulqad waa mulqacad yar ama qaando yar oo malab ahi waxay maskaxda ka caawisaa xasilidda waxayna jirka ka saartaa maadooyinka kiimikaad ee sababi kara hurdo la'aanta sidoo kale malabku wuxuu xoojiyaa kufaca ama taasi oo kaa saacidaysa inaad si fiican u seexato ayaa leh xitaa markii aad jiran tahay guud ahaan barnaamijkeeni soomaalay oo inoo soo bilowday saakay sagaalkii waan idiin soo diyaariyay halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah asfi cismaan cabdulle qodobkaas ayaa uu dambeeyey intaan barnaamijkan ceynkiis kale ku kulmi doono waa inoo todobaadka xiga insha allah Thank you.